kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka TV-ga caalamiga ee kalsan anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinaya akhbaaraadka aad wararkayga ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo tacsiyay qoyskii ku geeriyooday Allaah naxariiste marxuun Axmed Keese Xaaji Ducaale oo kamid ahaa xubnihii saxiixay xornimada gobolada Waqooyi sanadii 1960kii ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal gaar ah ka fuliyay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho Al-Shabaab oo la sheegay in ay qarax ku burburiyeen xarunta shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay ku leedahay deegaan u dhow magaalada Garissa dowladda UK oo digniin amni ka soo saartay dalalka Kenya iyo Soomaaliya madaxweyne ku xigeenka qaatuma oo wareysi gaar ah siiyay Kalsan TV ayaa ka hadlay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayna. Akhbaaraadka wararkayga dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dibad baxaya rabshado wata oo gelgelay caasimadda Iran ee Tehran. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan haddii Allaah uu dalayiraado. Haatanna isagiyo fidsan balse qadar adeega bulshada.